ايوه عبد الحمد عبد الله سنتا فيفا فيدراسيون جيبوسيان اورغانيزي ابتيت ان فورماسيون تو غارد كو تفق نحضريه جا انشيتو كادي كورنيل عيسى مربغري غارد كو كادو كليب هاي تنفدين تاي كامري غدا كاي وسب ديزيني نابي دغحني تروجن ديفيزيون كريا ابن سنتاي سنتا نبدع الفن هاي يلي دينيكي دونك واي فورماسيون حلي و فورماسيون سغلون système d'enregistrement les licences liées à l'IGNI, FIFA Connecti. Nous avons une licence qui est la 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 licence qui FIFA connected oo laga hadlo sida joorada license-ka lagu onregistreeyo online beriyo hore FIFA du yada noo shaqaynaysa joorada isku maad sanadkan lagu horaysay tahay wax federaasoon waxaan bartay sida lagu onregistreeyo joorada license-keena anako caafadeena haba meesha hadon si joogtid ba joor haga onregistreeyneysa FIFA du kadib yada noo provenance su joorku nooga qayb galo competition-ka ana waa ka maad wallahi si fiican baa nagu dhacday laba cisho federaasoonka labada cisho formation si fiican baan qaadanay waan fahanay maanta ilaa waxaan ku maxaynaynaa iyo directorada federaasoonka oo nasiyay in experience fiican oo jurada si fiican u fahanay kama on registrer kama en ajouter de joueur waa ka hadday alaykum je me présente je suis Willa Hassan de la du club Arta AS Arta Solar 7. Et en fait, je participais à une formation qui m'a été donnée par les dirigeants de la fédération afin de procéder directement tous les dossiers concernant sur les licences et l'enregistrement. Voilà, ça s'est vraiment bien passé et j'espère qu'Inch'Allah qu'il y aura d'autres formations comme cela parce qu'on a vraiment été ému et on nous a vraiment bien accueillis aussi. Waxaan soo gabagabeyno soo xidhnay aqoon kororsi ku saabsana sida loo registreeyo joueurada iyo maaragtay xubnaha kale ka tirsan club kasta oo ku jira federation xidhiidh kubadda cagta ee Djibouti. Muddo shan cisho waxaan halkan ku sameynaynaa maaragtay aqoon kororsiga si aan uga dhigno kaleebada ama xidhiidhada maaragtay kooxaha ku jira kubadda cagta ee Djibouti inay noqdaan dad maaragtay independent oo ka madax bannaan federaasiyonka Djibouti ee football dhinaca maaragtay
inay diiwaangeliyaan jweeradooda marka la ciyaarayo maashashka iyo kaararka lagu ciyaarayo maaragtay maaragtay shampiyonaaga Jabuuti muddada shanta ciisha wax farabadan ayaan maaragtay mawaadiic farabadan baan ayay ka faa'iideysteen qaybgalayaashu waxaan rajaynaynaa in ay maaragtay ay noqdaan maaragtay dad muhiim ah kalebada dhexdooda si ay u diiwaangeliyaan ciyaartooyigada uu kalebkasti leeyahay si ayna hordhowta u yimaan isqabqabsi xagga kan diiwaangelinta jweerada markaas insha allah waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iideysteen dhammaantood sida iyo way mahadsan yihiin dhammaan kasoo qaybgalayaashu. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.